السلام عليكم كسو دوادا برنامج كليتيستي وهدحان او كلا دوغا براتين بارتين برنامج كو حان ديرادا ان كساري دونا قودو بدورو كسابسان دوني دو كوبادا عاقتا شيكوين كي اوغو وينا يان كفاقيد دونا اسلاماركانا وحان كهالي دونا كولان كعاوة كوحدو كوبادا عاقتا بي اس جي يوليبا برشيلونا يوليبا نديغا دورتو موني اتلتيكو طبعا وحبادا بان شرح دونا انتا ان قودة قلين ساي وحان كهور مارينا يا ورك اوغو وينا جرمال كلاقيه ليو nadiyo kubada cagta bavaria waxaa doogeeday waqtigii ugu dambeeyay aad isugu dhacsanaayay ninka lagu magacaabo thomas tuchel sababo ku aadan oo marka mustawaha kooxdu ka soo bandhigayo qolka labiska oo kala daatay marka la eego buuq farabadan oo hadda kooxda ka dhex jira xaalad aan deganayn oo kooxda laga tilmaamayo dhamaan duruufahaasi waxay keeneen la iska weydiyo maxaa mustaqbalka noqon doona kooxda kubada cagta psg sidee bay meel ku gaari kartaa dhibaatadan sidee bay ugu gudbi kartaa oo wax taagan ilaa hadda xal loo la'yahay oo kooxda kubadda cagta PSG laga hadlayo. Okay, haday sidaas tahay maxaa la yiri marka maxaa looga gudbi karaa baa la yiri nadiyo kubadda cagta Bayern afwan maaha PSG. Bavaria hadda waxaa la tilmaamayaa inay doonayso inay soo qaadato macallin lagu magacaabo Nagelsmann. Dabcan saacadii la soo dhaafay aad baa looga hadlayay ninkan inuu isagu noqon karo macallinka kooxda kubadda cagta PSG ee Paris ee nadigii Bayern Munich xilareedka dambe markaas. Yaani see hadda looga hadlay waqti la tilmaamayo hadda loo dhiibo xulka qaranka dalka Jarmalka laba midood bay noqon doontaa ninkan xulka qaranka wadanka Jarmalka hadii uu isagu marka koobka u keeno inuu baxayo ka tagi doona laga yaabaa koobka yuuraha hadii la waayo uu ku hara qaab fadeexa isaguna waa ka tagi doona hal wadaba laga yaabaa inuu ka sii joogo inuu diyaariyo wacdare ay sameeyaan qaab qurux badan iyagu ay u yimaadaan finalka ay gaaraan laga qaado ama semi final yani si wiji qurux badan looga qaado marka iyagu ahaayeen kuwa wada badan iyagu fiican halkaas wadaba laga yaabo inuu ku aado laakiin si kale ani markayo Bayern inuu ku aadi karo Unai Emery marka fiiri saacadii la soo dhaafay macallinka wuxuu ahaa midka lagu hadlay inta barnaamijka lagu amaanista barnaamijka warbaahintu ay si weyn marka uga hadlaysay sababta looga hadlayna wax kale ma ahayn ninkan nadigu wax badan buu la sameeyay aad baa loo amaanay shaqo qurux badan buu isagu qabtay marka la eego nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal Unai Emery waxa la tilmaamayaa shakhsiyadiisa inay soo celiyo heer la tilmaamayo taageerayaasha Liverpool inay dalbanayaan ninka markaasi la soo qaaday ilaa Unai Emery heer urbaynta caalamka dhan bay amaanayso marka waxa lagu amaanayaa shaqadii uu qabtay iyo sida uu awooday markii wax laga sheegay in Villarreal uu isagu tago isagu final iyo Europa League Super Cup balki Europa League uu soo qaado markaasi uu isagu soo baxo haddana qaado markaasi dabcan Europa League waa qaaday sidoo kale wuxuu ku guuleystay Malder inuu geeyo Villarreal wuxuu ku guuleystay haddana inuu Jiminesiga keeno wuxuu ku guuleystay Aston Villa inuu tago uu soo dhiso koox ajiiba marka wax badan buu qabtay geesta kale nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea waxaa laga hadlayay xaqliyada wanaagsan ee ciyaartay Palmer bay ugu tageen Chelsea City isla markaana ay kaga soo qaateen 45 milyan lacagtaas ay ka keenayaan laacib dhaawacyo badan laacib mushkilad ku noqday kooxda maskaxiyan kooxda dhibaato u keenaya qolka labiska mushkilad ku amount way yimaadeen United bay ku khaarijiyeen isla markaana dibkii bay dib ugu dareen lacag 45 milyan way kala soo baxeen 45 milyan qiyaas marka Palmer 45 milyan ayuu isagu ku tagay kooxda kubadda cagta markaasi Chelsea waa ka wacdareenaya haddana Mount bay marka 70 milyan ku bixdeen aqliyada marka qaarkii ganacsigu waa inaad si wanaagsan u gali kartaa yani sida u fuga ka waran ninkaas adarkaysan 17 gool baa dhaliyay Far City wala sameeyay 7 kulan ee ugu dambeeyay 7 kulan baan ka hadlay 17 kaas Valverde dad badan baa ka hadlayay ninkan iyo waliba mustawiisa uu ka soo bandhigay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid taageerayaasha kooxda Real Madrid oo isku khilaafeen ninkan toddobaadkan hadii uu isagu mudan yahay inuu ciyaaro iyo inuu nasto dadka Angelotti waa la hor dhigay yiri inuu maxaa ninkan wuxuu yiri horta PSG maanta PSG ma garanay macaawa ma yada gudbi doonto mise waa la reebi doona ma garan karaa afkiyada ku badanba laakiin Real Madrid ninkan aad baa loo amaanayaa wuxuu noqday ninka ugu orodka badan garoonka afwan meel kasta oo garoonka isaga taagan ordaya oo dagaalamaya oo soconaya shaqo qurux badan buu isagu qabtay markaas unbelievable aad baa loo amaanay waqtigii ugu dambeeyay marka taasi waxay ku tusinaysaa shaqadaasi wiilka uu qabanayo mustawiisa iyo waliba
إن مهم وياي كلهم كحدو كبدا عاد ريال مدريد إيه مان سيتي مركزي. أوكي. يدو واحد صور دنا يجران. وحنا دي دونا كلهم كحيسها بدن برشلونة يقولي بكحدو كبدا عاكتا مركزي. نديجا لقوم جعابو. بي إس جي. ماركوينس إيه بياردو إيه كلهم كهرة لتلمامي إني مركز إيه وعياري. لكن أنا ما قابو إن عياري كلام كلهم كان. وحلقة يا بينو عياره لوكاس هرنانديز يوليبا ماركوينوس صوبتو أسرف حكيم وصون نقضي وانا اسفهم وين لوكاس بياردو يولي لوكاس هرنانديز سيس درادي نونو مندز بوسكي سوال لوسو علني هدو سان داوعنين لوكاس هرنانديز يو ماركوينوس با سنتر باقيد العيار سينيا وقارتي اي امر ازري اي فتينا دا فتينان جعل لبو اساقو غبا ان بابا اي راموس يو عثمان دامبلي نيكي لامين يمالها ليفاند ويسكي يا رافينيا waxay ayan kuwa marka weerarka Barcelona isagu uu ciyaari doona Pedri, Ikay Gundogan iyo Frankie De Jong halkan waa meesha imtixaanka uu ka jiro Conte ka dambeed midiga oo shaqo loo dhiibay hadana Mbappe Araujo iyo Oliva Cobarsi Cancelo booska bidixda Uthman Dembele marka isagu Cancelo uu soo dilo Cobarsi waa daboolay Mbappe marka uu Conte soo dilana Araujo baa lagu talagalay yaani midba midka kale waa ka xoogan yahay kan ka dambeeya ka sii xoogan taaba marka keentay إن الدفاع برشلونة لا أمانة مركزي مركز لايقو برشلونة طبعا برشلونة حديقة بدن ويهيستا لكن هادانا روبرتو إيه كريسنسن باقنا حكاكا مغنان دونا عكسي قوحدو كبادي عكتي بي اس جي حديقة بدن وكا مغنان إيه مجيري دونا المركز ماركوينوس إيه لوكاس هرنانديز إيه حكيم مدى مصور لابسس بيكو عيار دونا سنتر باقيدا وانا لوغو هادا الهين تبادن يا مركزي برشلونة وين يسكيل هالي سهل ميت حدد حسوطان انترت فرانكفورت يا برشلونة كلن كودي يورو بليغا tikidadii bay iibsadeen Real Barcelona markaas bay kooxda garoonka oo dhan waxay ka dhigan Inter inay ku badato Inter Frankfurt ba kaga badatay waa la garaacay garoonkoodii baa lagu jiiday markaas fadhiixad bay sida kalmadu macna u leedahay fadhiixadaas oo kale waa laga baqayaa marka la inay dhacdo waana caqabad weyn haday taa dhacdo okay waqti hadirkan PSG imtixaan kuma saalana imtixaan baa u yaala laakiin hadana قول قولي وحباء فرق مصر ماني إذا كوحدة كبدا عاكت برشلونة نفسيا ها لكن واحد تاكب هذا مجرم امتحان كوحو نقول دونا متك أدك سيدي هوري بيز جوا دك اللهم دونتا سي سالان أما اسمه ديبي دونتو انريكي وحو رجيني ياسو الله باشو سيدو كلوحو ربا إن واحبا دان ويساقو سميو سهل ماها مركا لغا هلا يو أرنتان نديو كبدا عاكت بيز جي معالن كذا انريكي أدبو أقران إياه inu isagu markaasi soo sidii loo soo laabto xusuuso wixii isagu sameeyay xusuuso wacdarada uu isagu dhigay xusuuso mustahilki isagu sameeyay adag tahay in la sameeyo mar kale xusuuso sida uu awooday in 6 gool iyo gool uu ka dhigo ciyaar adag 4 ebra oo garoonka PSG marka laga soo adkaaday sidaas daraadi Dembele in Mbappe in haysta iyo Ramos iyo kuwa kale waa sameyn kara marka soo laabasho gool iyo marka hala ciyaartan way adag tahay waxaan ogaan doonaa mid qatar badan kana qatar badan tii hore Barcelona waa laga yaabaa ciyaar taari hal inay ku dhameyso 3-3 inay ku dhameyso 4-4 inay ku dhameyso 2-2 ay ku dhameyso waliba iyagu ay guuleystaan laakiin ciyaar dramatic kala baa sugi doona ciyaar lagu raaxaysto baan daawan doona ciyaar cajiib ay noqon doonta Barcelona anigu waxaan qiyaasayaa barbaro inay gali doonto PSG la gali doonto barbaro sidaas inay ku gudbi doonaan kulankii horena maadaama isagu ahaa mid 3-2 Barcelona u yeelay taabay ku gudbi doonta maadaama kan barbaro isagu noqon karo ee dagaalami karaan wadareey muujin karaan laakiin guusha waxa qoslaba leeyahay kan ugu dambeeyay si shar gareysa badan wadaaga salaam